مالينا قلم كشيده قراني مالا دفاعيا قوة دولة وحكا بغا قايمك يا علاوة مدويكو قان عصنتو قف قصة عمانا يو وانو غير يسناي قادر كين هلجري ciidamada qalabka sida waa qayb ka mid ah quruxda uu qaran leeyahay sidoo kalena waa astaanta lagu saadaaliyo awoodda uu dal leeyahay ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan ee qaranku leeyahay waxay nolosha bulshada kaga jiraan tiirdhexaadka ugu miisaanka iyo manfaca weyn oo ah amniga dalka iyo dadkuba ku noolaadaan 18 sano ee u dambeeyey waa ay mar kale dalkeena ka hanaqaaday dhismaha dowladnimada waxaa heerar kala duwan soo maray sidii loo yagleeli lahaa ciidamada qalabka sida ee soomaaliya nasiib darro looguma guuleysan sidii la rabay habacsanaan iyo mas-uuliyad darro ayaa muuqatay iyadoo ay la soo dirseen duruufo adag ciidamadii koobnaa ee la aasaasay dhibaatooyinka la soo dirsay ee haystay ciidamada waxaa ka mid ah qalab la-aan gaadiid la-aan tababar la-aan dirays la-aan iyadoo ay dhici jirtay in dhowrkii sano hal mar loo qaybiyo halka ay habooneyd inay helaan dirays bille ah si bilicdooda iyo baaxaddooda loo arko mushahar yari ayaa ka mid ah dhibaatooyinka la soo dirsay ciidamada iyadoo xiliyada qaar aysan heli jirin mushaharkaas yar sida dhacday 9 bilood oo ka mid ah waqtigii ay dalka hogaaminaysay dowladdii tan ka horreysay haddaba iyadoo marxaladahaas adag ay jireen waxaa yimi isbeddel kadib markii madaxweynaha soomaaliya loo doortay maxamed cabdulaahi farmaajo oo ahaa hogaamiye ku caanbaxay daryeelka ciidamada tallaabadii ugu horreysay ee uu xoogga saaray waxay noqotay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida madaxweynaha ayaa xafiis uu ka shaqeeyo ka furtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga halkaasi oo uu si maalinla ah uga waday shaqadiisa ku aadan dibudhiska ciidamada qalabka sida waqtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka waqtigay inta ugu badan dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka xagga dagaalka ilaa dalkan aan ka horeynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad marka waxaa qormaaya waa taariikh waxa weeye waxaa la yidhi waari maysidee war san ha kaa haro war ha kaa haro keliya ma aha waari maysidee war fiican ha kaa haro marka taariikh baa qormaysa shalay sidii aad ula dagaasheen waxaa la rabaa inaan shaljibaarno uusan marnaba caajisna gelin walaalayaal howlahan qabannay waxaa ka mid ah inaan tirakoob saxa samaynay oo ay wax noo kala cad yihiin hadda ciidanka shaqeeya ciidanka aan shaqaynin ciidanka howlgabka u baahan ciidanka dhaawaca agoonta waxaan gudbinay sharci sharciga xaqsiinta aan gudbinay oo aan doonayno baarlamaanka sida u dhaqsiyaha leh inuu ansixiyo si dad badan oo dee active u ah ciidanka u ah ay u galaan dhanka xaqsiinta oo mushaaradooda inta ay qaataan ay ku qaataan iyagoo howlgab ah kuwa dhaawaca saasoo kale agoonta sidaasoo kale oo aan kala naqaano ciidanka diyaarka ah oo howlgallada geli kara oo frontiyada fadhiya iyo kuwa dhaawaca ah oo u baahan in la taakuleeyo aan laysku qasin taas waxay noo suurtagelinaysaa marka imise ciidan yaan u baahannahay inaan maalin walba tababaranno imise ciidan yaan u baahannahay inaan tababar u dirno dibadda waxaas dhan yana siinaysa marka insha allah haddii ilaah yiraahdo wax naga halaabaya ma jiraan waan isku tashanaynaa waana u wada istaagaynaa difaaca dalkan howlgalladan bilaabanayana insha allah waa ku guulaysanaynaa waana isu diyaarinaynaa haddii ilaah yiraahdo
dowladdu waxay xoog saartay in ciidamadu helaan xuquuqdooda sida mushaharka, gunooyinka iyo raashinka. Qof wal oo dowladda lacag ka qaata koow inuu lacagtiisa helo isagu oon ciidana dhexdhexaadin, cidi dhexda u joogsan. Qof waliba lacagta inuu isagu helo ayaa lagama maarmaana. Waxaa markaa loo baahan yahay waxay noqotay inaad isregister garaysaan oo account furataan bishu markay dhammaato ama bisha kale kowdeedana inshaa allah aan lacagtaadii kuu soo wareejino. Sidoo kale madaxda qaranka ayaa furay tababaro kor loogu qaadayo aqoonta ciidamada kala duwan sida militariga, booliska iyo asluubta. Waxaa isbedelo lagu sameeyey hogaamada ciidamada iyadoo markii ugu horreysay hormuudka hogaamada ciidamada loo magacaabay saraakiil dhallinyaro ah oo tababaro ku soo qaatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Khibraddeedu waa leedihiin, wadaniyadeedu waa leedihiin, waa soo aragteen dowlad istaagan oo xoogle, waa soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormuud idin noqotana waa haystaan, oo annagaa koob ka ah inaan ciidamada inaan la dagaal shacab wanaagsan oo baaruday oo soo jeedana waa haystaan, oo dabad taagan oo garabka siinayna waa haystaan. Cid kale oo soomaaliya u maqan ma jirtaan idinka ahayn. Waxaan idin ka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaartay inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkaan burburiyey aad ka fogaataan. Kumanaan dhallinyaro ah ayaa si mutadawacnimo ah ugu soo biiray ciidamada qalabka sida, iyagoo ka jawaabaya baaqii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in dhallinyaradu dalkooda badbaadsadaan, kuwaas oo ka kala yimid guud ahaan gobollada dalka lana siiyey tababar ciidan oo dhammaystiran. Hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna, kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxda dalkaay xoogga dalkaan nahay, kuwa daalin baan nahay, u dulqaatay dhaxanto amar diidin baan nahay. Madaxda dalkaay xoogga dalkaan nahay, kuwa daalin baan nahay, u dulqaatay dhaxantooda. Madaxda dalkaay wadani dhaartay baan nahay, imisa dagaal iyo dab yar rumi soo galay dibnaheena dhaawacay, dhiiggaba ku daatay. Madaxdii dalkaay annagaynu doonin darajiyo biladdii dawadeeda maan helin. Dawadeennu waxay tahay waddankoo nabad sugan, annagoo dal xisno damaashaad ku marayno. Ciidankii dalkaygow dunida cajabise amrigayga intuu jiro ayradaada oo kale dili nooma oran. Cidada la habsoodiyo dili caaradeedo cidi gaarin baa tahay. Calankaada nuurkiyo ciiddaada hodanka cidda weli ma arago cid kale umay xaban. ciidankii dalkaygow ha caban ha calaacalin, ha u aman dhulkaado cindigaaga yeygelin cuqdad iyo qabiil baas. Dadaalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu keenay in sanad iyo bar kadib la helo ciidamo kooban oo tayo leh, iyo in askari walba uu yeesho koonto ay bil walba ugu soo dhacdo xuquuqdiisa mushahar, taas oo aan baaqan hal bil muddo sanad iyo bar ah. Qancasanto qof kasta ama